doorashooyinka Puntland xilligan waxaa ka taagan khilaaf baan marka la fiiriyo kadib markii ismada dhaqanka SCC ay ku dhawaaqeen in xubnaha ka imaanaya deegaanadaasi aysan qayb ka noqon doonin golaha wakiilada maamulka Puntland waxaa jiray in madaxweynaha maamulka Puntland isna uu war ka soo baxay oo ku aadan in xildhibaanadaasi ay qayb ka noqon doonaan inta go'aankii hore loogu mideysnaa ee labada dhinac dib looga bedelayo ama wax ka beddel loogu sameynayo maxkamadda sare ee Puntland sida ay silmada iyo go'aan ay soo saartay oo ku aadan in ismada hadii go'aan ay qaadanayaan ay ahayd in ay maraan shuruucda marka hadaba waxaan rabnaa inaan arrimaha wax ka weydiino xildhibaan hore Axmed Dubays oo qadka telefoonka hadda si toos ah ugu jira xildhibaan hadda aad maqlayso marka hore soo dhawow marka xiga bal isfaham waaga dhanka soo xulista xildhibaanada ka imaanaya deegaanada SCC hadalkii ka soo baxay ismada iyo kan dawladda Puntland ka soo baxay intaba marka aad maqashay bal sida ay wax kuula muuqdaan بسم الله الرحمن الرحيم بارون اسمها دقا كا كوالا صول سناقي عينا مسيسي وحي صو صار وان اورانيا وان اورانيا جلنا كما قد جلنا دور شاذا بولا هدى صوتا حلست دي بارلمان كل ارنتاس وارون و اسمها دقا ويش لكن marka la aan dib u noqono 6 February 2023 dadka deegaanadaas iyo guurkooda iyo odayaashooda waxay soo saareen go'aan oranaya in maamulka SSC uu yahay maamul dawladda dhexe hoostaga maadaama uu xilliyadii hore ama ka tirsanaan jiray maamulka Puntland oo ay wax la lahaayeen oo shuruuc iyo nidaam iyo qaanun iyo wax kasta ay ka dhexeeyeen inta ka bacdi waatii dib badan iyo halgan badan iyo dagaal badan ka socday meesha arintaas markay soo gabagabowday waxay arintu ahayd in process la bilaabo go'aankaas lagu xaqiijiyo oo sidii Puntland iyo SSC ay u wada dhaqmi lahaayeen waxooda yeelan lahaayeen waxna u kala yeelan lahaayeen macaabilkooda iyo noloshooda mustaqbalka wax badan isaga xidhan yihiin meel salka loogu dhigi lahaa in laga shaqeeyo bay ahayd waqtigan saamixin sababtoo ah xilligii dagaalka iyo hawlaha socdeen ayaa waqti dhow gabagabowday taa darteed aan bilaabin barashada noocaas wax ku bilaabmi lahayn inta marka laga soo gudbo waxaa soo galay ama soo guda galay doorashadii Puntland baa soo gashay oo nidaamkii hore lagu geli jiray xulista baarlamaanka oo ay shaqaan soo xul jireen ayaa waqtigiisa yimi xubnihii la magacaabi jiray madaxweynuhu magacaabay borosaskii habraacay buu maray inta iyadoo lagu guda jiro ayaa maamulka ismadu hadalkaas sheegeen arintaas waxaan qabaa waxay ahayd arrin hadeerto in ama hore laga waqti hore laga shaqeeyo ay ahayd ama dib loo dhigo marka hawshan iyo doorashada dhamaato dib laga shaqeeyo oo borosaskii iyo kala bixitaankii iyo sida wax loo wada yeelan lahaa si wax lagu yeelan lahaa labadaba laga wada shaqeeyo marka waxaan qabaa anigu fikir ahaan marka dhinaca sharciga ka eego waxaan lagu wadajiray insurance ahaa madaxda ahaa dastuurka Puntland waxa gobolada ku xusan yihiin waana ku qoran yihiin madaxda iyo maamulka ayaa dowladana way ku jiraan deegaankaasi habka bixitaan waa ku maqlaa xildhibaane habka bixitaan ku degaa anagta sidaa ku yimaado waxaa ka qurux badan inuu si tartiibaada oo macquula ku yimaado masalan deegaanadan SSC wax badan baa waxay kaga xidhan yihiin dekedaha iyo dhulka ganacsiga marinada ganacsiga waa system u baahan inuu cashuur iyo dakhli dhaliyo waa system u baahan inuu dekedaha iskamarayo marka ma waxaad qabtaa isimada in go'aankan ay ku fududaadeen waxaan maragu qabaa go'aankan isimadu inuu ama waqti hore oo laga diyaar garoobo Puntland ka diyaar garoobo inuu ku habboonaa ama hadday inta hadeerto xildhibaanada Puntland maadaama ay ku jiraan oo sharciyan doorashadu ay tilmaamayso in 6 xildhibaan wax lagu soo doorto inta lagu doorto kabacdi borosaskii kale la bilaabay ku habboonaa saasaa saxahay marka go'aanka kulley oo isimada waa u cad yahay midka Puntland oo u cad yahay marka maxay kula muuqanaysaa maadaama dowladdii Puntland ay sheegayso in go'aanka waxba aan laga bedeli karin inta laga wada fariisanayo taa oo micnaheedu u muuqanaya in xildhibaan SCC ay ka imaan doonaan oo lagu biirin doono xubnaha kale ee Puntland anigu waxaan qabaa markaa u eego hab sharci iyo habka dadkan deegaankan labada SSC iyo Puntland wax wada lahaanshaha iyo walaalnimada iyo waxa ka dhexeeya iyo karaamada iyo sharafta ay kala mudan yihiin
in maanta iyadoo puntland doorasho saddexda kaga tirko oo ay doorashadii loo fadhiyo taagan tahay in ay arrintani aanay xilligeeda ku habboonayn baan anigu qabaa, sababtoo ah labada dhinac midna kuma habboona. SSC uma diyaar garoobin habkii ka bixitaanka iyo brocesskii ma bilaabin kamana shaqayn. Dhinaca puntlandna doorasha kusoo gashay weliba iyadoo doorasho dimuqraadiya la wado ayaa doorashadan habkan loo leexiyey. Marka sidan sharciyan buu ku taagan tahay puntland inay 66 xildhibaan wax lagu dooran jiray oo dastuurkeeda iyo qaanuunkeeda ku qoran wax lagu soo xiro. Waxaan ka qabaa inaanay 66 xildhibaan haddii wax puntland ku doorato aanay SSC waxba u dhimayn arrintan, jiritaankeeda iyo go'aamadeedana waxba u dhimayn. Laakiin marka doorashadan ay dabagabowdo brocesskii kala bixitaanka iyo wadahaashaha iyo wax kala yeelashada marka in la bilaabo inay ku qurux badan tahay. SCC waa tii aan la soconnay in dhinaca puntland aad looga taageerayey dagaalkii ay kula jirtay Somaliland. Marka la eego xildhibaan ayaa kaga jiray madaxweyne ku-xigeenka ayay lahaayeen, marka la eego cilaaqaadkooda aad buu u wanaagsanaa. Maxay tahay waxyaabaha hadda soo dedejiyey ayaad isleedahay xildhibaane in go'aankan degdega uu ku soo baxo? Anigu aan deecidna u gafayn go'aankan isimadu waa sheegeen, inkastoo weliba ay kulankoodu waqti kooban oo saacada aha uu kusoo baxay. Waxaana qaba anug fikriyan markaa dhinaca sharciga iyo dhinaca wax wada lahaanshaha iyo dhinaca walaalnimada iyo dhinaca ku haboonashaha ka eegaba inaan go'aankaasi sax ahayn baan qabaa, sababtoo ah hadda puntland iyo SSC dhibis kuma hayn. Sa aad sheegtay, ciidamadii puntland, yani ciidamadii deegaanka waxay jiraan, deegaanka bay ku sugan yihiin, weli way jiraan, halganka qayb bay ka ahaayeen, xoogna door muhiim bay ka ahaayeen. Meel haddeer maanta gacanta laga dhufsan karo oo weliba loo qaadan karo iyadoo doorasho bartanka ay kaga jirto puntland in la yidhaahdo kamid miyihiin oo dib isaga taagaan, aniga waxaan qabaa inaanay ku habboonayn, saxna aanay ku ahayn. 67 ku xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gobolo wasiiro sanadka halkan ku socday way joogeen. Inay puntland inay SSC wax taraan mayaa dhibna kuma ahayn. Hadda xildhibaanadan sharciyan lagu dooranay sistemkii hore puntland wax loogu dooranaya, hadday kuwa SSC soo galaan SSC waxba u dhimayaan. Marka waxaan qabaa in doorashada kabacdi brocesskii wax wada lahaanshaha iyo wax kala yeelashada labadaba in marka la bilaabo si brocess oo sharci ah oo aan cunfi ku jirin oo dhibaato ku jirin oo dareen iyo uusan ku jirin cadaawadi ku jirin in loo kala gurto wax loo kala baxo wax loo kala yeesho wax loo wada yeesho baan rabaa. Baa qurux badan arrintan, marka xilliga isma xitaa kusoo ardiya aniga loo tugala ma ahayn runtii, sababta iyadoo doorasho bartanka lagaga jiro oo xulistii socoto in markura yidhaahdaan waa ka baxday oo dibbaan isaga tagay sax ma aha, sababtoo xitaa insuranceka lagu wada jiray baanba saamaxayn in lakala baxo xilligan lagu jiro. Ama haddii si kale aan dhaqanka kuugu dhigana ama diiniyanda uu isku sata gooy baan odhan karaa labada maamul xildhibaanadoodii maadaama ay waqti ugu soo galay in doorasho wada galo doorashada ka bacdina brocesska la bilaabo qurux badan. Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan hore Axmed Dubays oo aan ka wareysanaynay isfaham waaga dhanka doorashooyinka puntland qaarkood soo kala dhexgalay. Aad baad u mahadsan tahay xildhibaane. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa bulsho weynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana unionremit.com. adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaadii asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid a. markaad adeegsanayso adeegan cusub ee unionremit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista isla markaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka unionremit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamuugaan. adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa, hamuugaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka unionremit.com adoo adeegsanaya.